calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gobelka furudaa wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah iyo fadeexad 35 milyan ayay xayireen saddex wasiir oo saaxiibo dhow lahaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo saddex wasiir iyo farmaajo ayaa sabab u ah in 35 milyan oo dollar ay maanta ku maqan tahay xaggooda madaxweynihii hore hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa kashifay dhaqaale ay beesha caalamka ugu talagashay fatahaadaha inay xayireen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta oo saaxiibo dhowla ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kadib markii ay ka sii dartay xaaladda fatahaadaha ee magaalada jowhar ayuu madaxweynihii hore ee hirshabeelle caddeeyey inay tahay wax laga xumaado in lacago malaayiin dollar ahi ay ku deeqeen dalal kala duwan inay xayireen saddex wasaaradood oo xukuumadda ka mid ahay waa nasiib darro in lacag ka badan 35 milyan oo dollar oo ay arrimaha daadadka webiyada shabeelle oo keliya ugu deeqeen italiya swiden midowga yurub iyo bankiga adduunka waayo dooxada shabeelle oo keliya ay xayireen wasaaradaha federaalka ee maaliyadda qorsheynta iyo beeraha ayuu fariintiisa ku yidhi mudane maxamed cabdi waare oo ceeb iyo foolxumo ku tilmaamay arrintaasi wasiirada arrintani ku eedaysan ayaa waxa ay kala yihiin cabdiraxmaan ducaale beyle jamaal xasan maxamed iyo saciid xuseen ciid waxayna aada ugu dhow yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iminka ayaga ayaa laga doonayaa 35 milyan oo dollar meeshii ay ku baxday ama halka ay ku hayaan inay soo caddeeyaan dowladda federaalka ayaa hore loogu eedeeyey inay xayireen lacago deeq ahi oo loogu talagalay fatahaadaha magaalada beledweyne iyadoo mashaariicdii talyaaniga ee magaaladaasine aanu weli bilaabmin si kastaba ha ahaatee lacago fara badan ayaa lagu tabayaa dowladda iyo farmaajaha waqtigiisa dhammaaday dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo dib u celisay qaadda ay dalka u soo wadeen ganacsato reer kenyaan ahay ganacsatada qaadka ee kenya ayaa shaaciyey inay ku hungoobeen soo celinta xiriirkii soomaaliya iyo kenya kadib markii laga xiray qaadda ay u soo dhoofiyeen magaalada muqdisho dowladda soomaaliya ayaa weli fasaxin qaadka kenya in la keeno gudaha dalka waxayna ganacsatada kenya sheegeen in soo celinta xiriirka kadib ay filayeen in qaadka ay soo dhoofin karaan waxayna saacadihii lasoo dhaafay qaad fara badan geeyeen garoonka diyaaradaha nairobi ganacsatada ayaa sheegay in qaadka ay geeyeen garoonka laga xareeyey markii ay dowladda soomaaliya diiday in qaadka lasoo geliyo caasimadda taasi oo la rumaysan yahay inay keentay tallaabadii ay shalay dowladda kenya ku joojisay duulamaadyadii ka imaanayay soomaaliya iyo kuwa aadayaba nuuriye cabdinuur xasan oo ka tirsan ganacsatada qaadka oo la hadashay idaacadda b b c da ayaa sheegtay inay khasaare lixaad leh kasoo gaartay qaadkii laga xareeyey iyadoo ay sheegtay in lacagihii ay ku shaqaynaysay ay soomaaliya ugu xayiran yihiin sida ay hadalka u dhigtay waxay tiri waxaa nagula yidhi soomaaliya iyo kenya way heshiiyeen qaadkiina soo rarta garoonka diyaaradaha ayaan geynay kadibna waa nagala xareeyey waxaana markii dambe nagula yidhi soomaaliya qaad dhulkeeda ka degaayo ma lahan ayay tiri sidoo kale waxay sheegtay inaysan xilligaani jirin cid ay kala xisaabtamayso islamarkaasina ay kala socdaan qaadka ay geeyeen garoonka diyaaradaha kadib markii ay xareeyeen ee lagu wargeliyey in soomaaliya ay diiday in dhulkeeda laga dejiyo qaadka kenya warbaahinta ayaa ogaatay in qaadka ay ganacsatada kenya rabeen inay usoo dhoofiyaan soomaaliya ay ishortaageen dowladda ayada oo la fulinayo go'aankii hore ee loogu joojiyey qaadkaasi waana sababta la fahamsan yahay inay kenya ugu aargudatay shalay inay joojiso duulimaadyadii dalka kenya dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble oo dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray dalka kadib maalmo ugu maqnaay dalkaasi sacuudi carabiya waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur iyo xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxda la socotay ayaa dalka sacuudiga u tagay inay soo cumraystaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xaaje muuse suud iyo laxoog uu hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo islamarkaasina sheegay inta uu farmaajo fillada jooga ay harsan doonin waxaana uu doonayaa in fillada uu ka baxay islamarkaasina guri uu idaarto senator muuse suud iyo laxoog oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa sheegay inta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo madaxtooyada joogo in aysan ka bixi doonin difaaca isagoo ku tilmaamay nin qorshihiisu yahay in la
laysku baabo farmaajo waxa uu ku tala galay in magaalada lagu dad beelo lagu guriyo beelo laysbiri la qaysto gabdhahana lagu kufsado balse taasi ma dhicin waxa uu dhihi jiray intay joogan dadka iga soo horjeedo isagoo isku halaynayay wiilasheena waxaana siray dad aan tiro iyo tayo lahayn oo la taliyaal u ah kuwaas oo ku yiraahda wax ka soo horjeeda ma jiraan magaaladuna waa nabad balse kuwaas hadda hanaga ka celiyaan ayuu yiri Haaji Sanatar Muuse Suudi Ilaxow sidoo kale sanatarka ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho aan awood loo sheegan karin oo looga adag yahay sharciga oo keliya dadkan wax lagaa soo qaaday ma cunin jirin adigoo af iyo calool ah ayaad u timid waxoodii ayaadna ku haysataa marka sharciga looga adag yahay dadkani ee xog cid ku aada ma lahan ayuu yiri waxa uu sheegay in iyadoo farmaajo iyo raggiisa aan xukunka laga wareejin aysan nasan doonin isla markaasina xoolaha ay beeluhu ugu deeqayaan ciidamada badbaado qaran ay sii socon doonaan sidoo hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan aysan waxba ku qaadan doonin inay farmaajo ka saaraan madaxtooyada isagoo sheegay inuu qalqalay markii ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho dadkii farmaajo beenta u sheegay jiray wasiiraha ahaado ama xildhibaanaha ahaado ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaadee ma cafin doono iyagoo cafis naga dalban sida aan isaga dhicinay ayaan ula diriri doonaa in dadkeennu isdilo oo magaaladeennu gubato ayay ka shaqeeyeen iyagoo hunguri doon ahay oo reerahoodii meelo kale uga soo tagtay ayuu hadalkiisa ku sii daray sanatarka ayaa aad u eedeeyay guddoomiyaha waqtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka maxamed mursal isagoo sheegay in beeshiisa aysan waxba u haysan balse farmaajo uusan ka dambi yarayn maadaama uu isku dayay in laba sano oo kale uu xoog ahay ugu daro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaan ku leeyahay farmaajo ha ku daahin meesha anigu waxaan ku sugaa adigoo fillada ka baxay ee guri ijaar ahay galay ama ka qaxay magaalada taasi keligay sugi maayo ee dadkayga ila qaba sababtoo ah dhibaata u geysatay ayuu hadalkiisa ku sii daray Haaji Muuse Suudi Ilaxow ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Roble ay warkiisa yeeleen balse markiisa laga doono inuu dadkiisa maqlo Roble nin tol leh waa yahay waana la tusay laakiin tol aan nin lahayn yuusan naga dhigin ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Haaji Muuse Suudi Ilaxow dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaada farmaajo u safray dalkaasi Uganda farmaajo ayaa saaku ambaxay waddanka Uganda waxaana mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ay ka sii sagootiyeen garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho farmaajo ayaa ka qayb galaya xafladda caleen masaarka ee madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Uganda Yoweri Museveni kadib markii lagu casumay safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan Marwada Koobaad ee dalka Marwa Saynab Cabdi Macalin la taliyaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa inta uu ku sugan yahay kulamo duceedi la qaadan doono madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleema saarka oo dhacaysa 22-ka bishaari May ee 2020-ka bishii Janaayo ee sanadkani 2020-ka ayay ahayd markii Yoweri Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinka guud ee dalkaasi walow uu natiijada qaadacay hoggaamiyaha mucaaradka Bobi si kastaba madaxweyne Museveni oo talada dalka Uganda qaab jabhadeen ku qabsaday sanadkii 1986 waxa uu xilkaasi hayaa 35 sano isagoo codbixinta doorashada u dambeysay ee ka dhacday dalkaasi bishii Janaayo 14-keedii ee sanadkani uu ka helay 58% dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wafdiga waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilada midowga Yurub midowga Afrika iyo diblomaasiyiin kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta joogteynta xiriirka wada shaqaynta ee Koonfur Galbeed iyo xaqiijinta shirka looga ballansan yahay 20-ka bishan in uu ka dhaco caasimada dalka Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa uga mahad celiyay wafdiga booqashada ay ku yimaadeen deegaanadaasi dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid